شركه اسغارسينتا اي سومتيل هدي اد سوقدا شو سفر لامي سوتو اما سره ودوشو دولما دول سوغنتيو حدا ساكن نغيدهي صاحب كدو يو هلكي كوساعده تليفون كسوغن او سنقركو بحايسيه سوري ان لهينو دكتكو سيفييو انترنت سيدان ربي سكن كو جوابو موبايل كو كوسيدو صاحب يوروبيه قار سعودي جوغبا سيده اد دخ جوقتاد سيرو لعويسا هدبا وا سؤال سهل يا كدغيو سيرتا هادلكا اي مقلكا سندسي انو صحي صاحب نجعلو ساعده دادكينو isgaarsiin salkeedu iyo sirta hadalka iyo maqalku si ciid waa Somtel adeeg aan sal iyo baar marna ka sal guureen Soomaaliyo idil ay wada sugaayeen saddex geeska Soomaal qiimuhu ku siman yahay oo sara u qaadiyo daqiiqado siyaadeed Somtel baan ka helayo iyadaan salaanta iyo aan saaray calanka Somtel soo dhawow iri shirkadda isgaarsiinta ee Somtel mar hadaan Somtel helay saantaydu waa guul mar hadaan Somtel helay internetku waa sibiq mar hadaan Somtel helay telefoonku waa saxan mar hadaan Somtel helay adeeg sare ayaa yimid waxay saaciidan helay midda ugu sareeyso u siraadan caawana dadka waa Somtel oo saxarli ana huba adeeg saafu weeyaan midda suuban weeyaan inta saaran dunidana tan sareysa weeyaan shirkadda isgaarsiinta ee Somtel adiga oo saxariray oo garan la meel aad miciin u raadiso ka saacida amuurahaaga xaalkaaguna adag yahay ayaad heshaa Somtel oo guulku horseeda markaas ayaad u qanacdaa una faraxdaa sida ugu wanaagsan marka uu Somtel adeeggeedu wehelku yahay waad isu bogaysaa sidii inaad dadka adduunka ugu sareyso Somtel waa wehelkaaga dhabta ah iyo saaxiibka kuugu dhow ee marna aan ku hilmaami karin waa isku xiraha bulshooyinka caalamka iyo Soomaalida waxayna ballan ku qaaday in Soomaaliya ay ka dhigto meelaha laga helo adeegyada caalamka ugu horeeya dhinaca isgaarsiinta hooyadil